dadweynaha degan xaafada xisbiga ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ballaaran ka muujiyay gudiye ganacsi oo ay sheegeen inay doonayaan inay dhulkooda kala wareegaan. Dadweynaha xaafadaasi oo waqti dheer deganaa halkaasi ayaa si weyn uga cawday arrintaasi, waxaana yiraahdeen kanoo yimidna oo na farageliyeena maaha. Maayorku wuu ogyahay intii aanu dada aynu ku jirinay shicibkaasi ee danyarihii halkaa ku jiraan xusbiga. Marka waxaanu leenahay dad badan oo waxa jira naaga ah oo guro iyo hadal xumo iyo aw nagu haya oonu ka cabanano. Dowladdeedu waxaanu sheegnaa inay maalintaynoo yimaadaan ay diyaar noo noqdaan inaan anaguna diyaar unah. Dadka maatida ah halkaa degan shaqaale leh dow askar leh cid walba leh maati leh dad jilicsan leh dad danyaraho aan suuqaba dabadaba u bixin leh maxay tahay maalin kastaba nalagu soo duulayo oo ay nagu soo duulayaan dadka degan suuqa iyaga oo noo soo gashanaya shaarka maayirka oon odhanaya maayirkii baa yidhi oo guryaha iyaga iyo bakhaarada iyadii iyo meeshaanu deganayn maalin kasta albaabada laga xidhayo. Waxaanu ka codsanaynaa maayirka iyo madaxweynahaba in nalaga qabto dadkaas. Dadka danyarta ee xisbiga ku jira baanu nahay ee muwaadiniintan oromada ahayn ee soomaalida ee muwaadiniinta dalka u dhashaya. Waxaan madaxweynahayaga sharafta leh iyo maayirkayaga iyo agaasimahayagaba u dirayaa inay dadka nagu loolamaya ee nagule guryaha ka soo baxa ee albaabada intaad guryaha xidhaan dadka tigidhka haysta ayaa gelaya ee albaabada soo xidho dibadda u baxa ayaan doonaynaa in nala ka qabto maayir iyo madaxweyne naloo ka yidhaahdo maxay haytoy naloo ka soo diradeed si degdegan naloo ka soo gaadho. Liban Cismaan Cali, Aerial TV, magaalada Hargeysa.